nuclear hiller waxa la yiraahdaa in hiller oo adduunyada ayaa ugu doqon hiller dagaal yahay nimka la xamaayay mar dhaaf dadka xubay waydin jireen ninka adduun qofka adduunyada ugu doqon waa ka helay markaas uu yiri ninka dalkiisa oo la dhacay uu kalmay markana waxaan leeyahay Faisal wuxuu yiri gartaa garwaynin dad walaal aanaha maxuu ahaa mas-uuliyadda ay hayaan markay uga hadlaan ha noqon qof iska soo taagan oo qofka Soomaaliga bas ina fuuq rabe waxaan jecelnahay danaha guud ee ka wada dhaxeeya gobollada dalka ee guud ahaan Soomaaliya ka dhaxay inaad ka shaqeysid hadii ma aqaan anigu maalintii hadalka xunbas inuu la sheego la rabo ee Faisal la soo kacinaya anigu ma garanayo taas waa garan lahay Faisal oo war fiican oo Soomaali ku faraxday sheegay anigu ilaa hadda ma arkin saaxiibkay ma rabo inaan ku fogaano laakiin waxaan doonayaa in aan u isteexay asaga ruuxis oo aan iraado Barbara waa dhul Soomaaliyeed DB World waa kambanigana waxa weeye asaga interestkiis ayuu fiirsadaa waa ganacsi laakiin haddana ilaa xad waxaad moodaa in arrimaha Soomaaliya ay ku xad gudbeen inay jirto kraale ahaansho dowladooda xaggeeda ilaan kambani Soomaaliya haddii waddan kale isku xad gudbo waxaa la rabaa inay yiraahdaan waad dheereynaysiin isgaabay yiraahdo waa Soomaali marka raalka ahaansho waan dareemaynaa qaldaad badan oo ay galayeen waan dareemaynaa hadalka muxuu ahaa ninka oo Jermanku waa ee uu ku hadlayo dalka Soomaaliland iyo Soomaaliya oo Soomaali kula qaaday gobolada waqooyi as leeyahay 28 sano ka horay ee xurriyad qaateen warkaas waa war kambani anigu ku leeyahay inta aan ka ogahay dowlad rasmi ah uu hadasho tiray waddankaas Soomaali waa kala jirnay ma aan arkin laakiin taas ruuxeeda waa qalada dalkiisa inay ku qabsadaan ayay ahayd haddii ay dalkiisa ku qabsan waayeen annaga dowladaan u haysanaa waayo meeshaan safiir ayaa u joogo cilaaqaad baa naga dhexeeyay dalkaas wax dhibaato ah oo naga dhexeysa ma laha waxaan iskula jirnaa jaamacadda Carab adduun sharciya ka jira shuruucdaas ay tahay in loo maro si tilaabo cad loogu qaado heshiiska ay gobolada waqooyi iyaga kala saxiixdeen runtii heshiis oo runtii dhaqan galaya inaasna ahayn waa la ogyahay haddii hadda maanta ay daaro qurux badan ka dhisaano dekadaas ay dhisaano intiiro hadda dhibaatada Soomaaliya ay ka jirto inay ka faa'iidaystaan ay isku diyaan ayaga ay hanti badan ugu baxaysaa waxay ku xiran tahay ciidanka difaaca badda oo la dhiso oo baddeenna xandaabkiisa tago waa iska wada joogsanaya maraakiib kusoo xirnaysa inday jiraan guri qurux badan iyo dekad qurux badan oo la dhistay annaga wax ay ku kordhinayso ma laha marka kamiliga ana waxaan leeyahay asna yuus is qasaarin annagana yuusna kala qoqobin oo maanta hantida uu Ilaahay siiyay shaqsiga iskale kambanigaas iyo isin noqon kuwa Soomaaliya isku dhibaateeyo waayo Soomaaliya waa qaran jira shaqsi iyo kambani toona waxba kama qaadi karo duruufta nin walba marbay soo martaa Imaaraadka waxaan xasuustaa iyadoo afgooy beer ku taal qudaarta looga qaado ayaan xasuustaa maanta hadday isleeyihiin Soomaaliya waa tawar yar tahay waad ka faa'iideysan kartiin ama kambaniyaalkiina waa ka faa'iideysan karaan hadday isleeyihiin Soomaalidii hore ma hadda way soo kacday dowlad xoog lahaanahay insha allah dhibaatada argagixisada ay ku haysa dalka wax ka badan oona caalamka oo dhan ay nala wadaagaan wax ka badan oo anaga hadda aan dareemayno ma laha runtii waa jirtaa dhibaato waayo haddayna dhibaato jirin ma way tagteen barbaramo sababtoo ah gudinyahay waxaa la yiri geed baa la yiri gudinyahay ima goyseen haddii daan laantayda kugu daabneen mar haddii dadkii gobolada joogay ay leeyihiin muxuu ahaay dadkii
qeyraad kayna kaaliya qaata ee daldasha ee aragti xoo ahay fog ayna jirin dhibaato waaye sida walaalkeen saaxiibkeen Faisal Cali waraabo kale in saacaddan cunsurinimo Soomaali dhexdeeda laga sameeyo in qeyraadkiisi oo la daldalanayo uu yiraahdo qeyraadkayna la daldashee maxaa looga hadlayaa waxyaabaha noocaasi waxyaaba oo xalli maaha waxaa jira hadda ka hor ninka la yiraa Hitler waxaa la yiray Hitler oo adduunyadiiyaa ugu doqonsan Hitler dagaal yahay nimanka la xmeeyna marar dhex dadka waxbay weydiin jireen ninka adduunyad qofka adduunyada ugu doqonsan waa kee la yiray markaas uu yiray ninka dalkiisa oo la dhacay uu kaalmeeyey markaana waxaan leeyahay Faisal wuxuu yaa gartaa garawayn dad walaal eenaha muxuu ahaa mas-uuliyadda ay hayaan markay uga hadlaan ha noqon qof iska soo taagan oo qofka Soomaaliga bas ina fuuq rabe waxaan jecelnahay danaha guud ee ka wada dhexeeya gobollada dalka ee guud ahaan Soomaaliya ka dhexeeya inaad ka shaqeysid haddii ma aqaan anigu maalintii hadalka xunbas in la sheego la rabo ee Faisal la soo kacinaya anigu ma garanayo taas waa garan lahay Faisal oo war fiican oo Soomaali ay ku faraxday sheegay anigu ilaa hadda ma arkin saaxiibkay ma rabo inaan ku fogaano laakiin waxaan doonayaa in aan u isteexay asaga ruuxiis oo aan iraahdo Berbera waa dhul Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeedna Itoobiya sheerka ma qaadanayso waayo Itoobiya dhul ay leedahay biyaha wabiga ee ka yimaada meesha ka yimaada xiran Itoobiya annaga daalac uma raacano maxaad u yeelay ma dhahayn adigana waxaad leedahay Berbera 19 ha laga siiyo dadka gobollada waaqooyina 30 ha laga siiyo taas ninka taageeraya anigu ma garanayo meel u socdo iyo waxa muxuu ahay oo dal u arka oo hankiisa iyo heerka uu yahay iyo hadda waa nin siyaasi ah oo weliba Faisal Cali waa nin injineer oo muxuu ahay laga soomaaliyeysan oo ahay laakiin hadda ma garanayo waxa runtii ku dhacay intaa u dhaafi maayo waxa aan rabaa oo kaliya waxa weeye dadka Soomaaliya ee waxa hadlaya Imaaraadka magaca Imaaraad ay ka wada yihiin waa kambani Imaaraadka ka tirsan inaan loo fahmin in dawladdii Imaaraadka iyo Soomaaliya ay isku dhaceen haddii dhinaca loo eego kambaniyaashooda naga xakamaysta inaan dhahno dawladda federaalka ayaa xaq u leh baarlamaanka haddii la furo arrintaas xildhibaano badan ayaan isku ballansanay in arrintaas wax laga qabto iyadoo aan wax loo dhimeynin cilaaqaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka United Arab Emirates iyadoona waxba loo dhimeyn ayaan rabnaa in muxuu ahaay si saliim aan arrintaas ku wajahno safiira inta u joogo waa la wadaagayna waxa ay ka qabaan walow ayna ilaa iyo hadda aanan aragno ayagoo leh muxuu ahaay waxa waa kambani ee hadalka kasoo yeeri ma aha hadalka afka xukuumadda dadku hadlaya ay sheegeen ma aha leeyahay aanan arag weli haddana annaga waxaan u qaadanaynaa inuu kambaniga kambani dheereeyo oo rabo in qeyraad dadeed uu muxuu ahaay ku naaxo uu rabo waan iska qabanaynaa tan ah cilaaqaadka sida uu sii wanaagsanaan karo waan soo dhaweynaynaa dalka Imaaraadka muddo badan baan aan cilaaqaad lahayn dalalkaan sii fiicanahay aan sii ugu dhownahay ayaan ka mid ahayn mana malaynayo in hadda dana kambani iyo interest iga ay leeyihiin Soomaaliya dabacsanaanta iyo muxuu ahay burburka ka muuqda inay ugu faa'iideysina hadday ay dhacdo wax ay isla qabaan Imaaraadka ay yihiin Imaaraad anagu dalan leenahay iyagana dal ay leeyihiin dekadan leenahay dekad ay leeyihiin bad ay leeyihiin badan leenahay usman baahnaan doona xadna ma lihi ammaanka inaan si loo sugto waa naqaan waxa ay tagaysaa in aan safaaradaha kala qaadan weliba arrintaas ayadaa baarlamaanka Soomaaliyeed kama gaban doono haddii Imaaraadka in si caqliya saliimiina ay ugu hadlaan ay yiraahdeen waxaa magac kambini waaye magac dowladdayna ma ay yiraahdeen walaalnimadii iyo wanaaggii waa u hayna laakiin haddii ay sidii ugu aamuseen ay ugu aamusaan runtii dadka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba aragti kale ayay ka qaadanaysaa dalkaas iyada walaalahaana